waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسر دواد وركة تي في الصومالي قناة الاستوديو هم قال هذا نيروبا يودم كجي ما نيا أنا يقول واسع ديجر بيقض بذا وركة داون دون تانا وحاكم إذا برلمان كصومالي يا كل كود المقدسة يكون يشين ما أنت وحى له قيبي قرشها ولا كحكومة عصوب وسير كريمها جودها الصومالي لان علي محمد ورعدا يا ما أنت كلن كلية شم قال هذا برعاس الأديان تي وحجرت كم قال هذا سي سوق مركا كل هذا الأريم ما كوساب سنة بتجري ذا مدحينك حجين كبوتلان عبد حكيم حاج عمر عمي يا كدو في مقال هذا سي قال كعيسو كوسي كذا مقال هذا كسمه يوم سوق مركا سوق يبقى حفلة على مسار كا كسرعون إسا مقال هذا كسمه حرونتا قبل كتب هذا خوسي مقال هذا كسمائنا حفلة على مسار كا مدحينها مامول كا كوميل جار كا توبا يا هلكا سلو قبتي يدو مناسبة دا سينا يكسو قيب غلين مسؤولي كلا سعوتي دولة دا فدرال كسو ماليا مامول دا كشيرو قبل دا دالك يوليبا حبنا كسو دا باش عالم كا مناسبة كلا دوان او لغو تاقيري وسيرو دا عصبة دوان ومقعاوي رئيس الوزارة عبدول الشيخ احمد يا لغو قبتي مقال هذا مقدشو maamulka gobolka Banaadir iyo majmuuca culimada Soomaaliyeed ee kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay uga hadleen sidii loo tayeen lahaa dugsiga Qur'aanka ee ku yaala magaaladaasi Muqdisho maamulada dawladda iyo halsuuna wal jamacay gobolada dhexna waxay si isku mid ah u taageereen xukuumadda cusub ee dhawaan uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed guddiga dhexdhexaadinta beelaha ku dagaalamay qaybo kamid ah gobolka Siiraan ayaa waxay ugu baaqay in markaasi aan la carqaladeen heshiiska halkaasii lagu gaaray maamulka magaalada Boosaaso ayaa bilaabay diwaan gelinta dadka ku nool magaaladaasi qodobada iyo qodobo kale daawadeen iyagoo faahfaahsan koray daawadoontan hadii Alla idin balse haatan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada ah xilbanaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankoodi Muqdisho ay ku yeesheen waxaa lagu qeybiyay qorshaha howleedka xukuumadda cusub ee dhawaan uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed sida faahinta warkaan ee magaalada Muqdisho nooga soo direyso Nimca Maxamed Bashiir oo Muqdisho Soomaali Channel uga soo warantaa kulanka xilbanaanada oo ay soo haadireen 208 xilbanaan ayaa lagu qeybiyay liiska xubnaha golaha wasiirada ee dhawaan uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli iyo barnaamijka ay ku shaqeyn doonaan afiyeenka baarlamaanka professor maxamed sheekh ismaan jawaari oo shir gudoominaya kulanka baarlamaanka ayaa wareen xildhibaanada u sharaxay aragtida gudoonka baarlamaanka ee habka loo wajahayo ansixinta golaha wasiirada maadaama laba maalmood oo kaliya ay ka harsan tahay xilliga fasaxa ee baarlamaanka ajendeena maanta wuxuu ahaa in marka la qeybiyo liiska golaha wasiirada iyo barnaamijka barnaamijka xukuumadda ay qabtay waxaan maleynayaa inay fiican noqoto socodkan mudanayaal shariifka markii aan la shariifintii joogtada ah barnaamijka sida loo ansixinayo habraaca u raacayno ayaanu ka wada hadalnay taasoo aan fulinayno la socodsii haddii waxa ka bedelaysaan haddii kale marka aan ka dhegaysto waxa aanu horey waxaa u ogolaateen 10 maalmood in lagu kordhiyo golaha 10 maalmood wuxuu ku eg yahay 22-ka bisha tanaa socota waa maalinta arbacada inuu xirmo kalfadhiga inaan xidhno ayaa guddiga joogtada ay ku arkayseen inkastoo ra'iisul wasaaraha uu soo weydiistay in barnaamijka birita uu keeno laakiin guddiga joogtada wuxuu ku arkaysay in
si waqtiga loo beexaamiyo oo aan muddadii la qabtayna aan loo dhaafin waxa uu guddiga soo jeediyey oo golaha u soo jeedinayaa in maanta barnaamijka iyo liiska cusub la qeybiyo xildhibaanadana la siiyo muddo 24 saacadood ay ku soo baaraan degaan barnaamijka soo akhriyaan. قار كميدا حلبانا ذي كاقب غالي كولان كبارلمان كا يارك تدو ذا كديبتي قابكو اوغو سهلان اي لو مرايا انسحين تا حكومة دا فدرال كا او تدبية طبن كيبشان او كودا واقعي رزل وزارة عبدوالي شيق احمد برنامج كا حكومة دا وحاوي حكومة عصوار لسا يطلق مستقبل كيسي يجريد ديسي يسياسة ديسي dalka maanta aan u jeedin tabadiisa iyo suu yahay iyo amnigiisa iyo wixii gacanteena ku jiray wixii ka maqan barnaamijkan wuxuu u baahan yahay hadduusan si kale loo dhigin waxaan qabaa baarlamaanka ha loo qaybiyo gudigudi u soo dejiyo waxa qolada la yidhaaho gudiga joogtada sidaa yidhi iyo dad ka deyso waxaan qabaa ha loogu qaybi نو البعاوية بريتها زود درسيو بريتها لي مالا ومك نو البسيطي او مسلحة واركو هالوغها برنامج اللي كان اي بارلمان كان او اللي هي قدو قدو هلو قصو دورو ويلو يبانا نارك شرع نكو فارك هدو اهالها يعني حر روزات هدو اهالها يعني تصور قدن كويال ويلو يبانا نارك قدو ميتاس بربلام كلاي بارلمان هو كيريسا adiga aan u horseedaya laga joojin kulayn ma ku guureysa mid kale baarlamaanka waqtigiisa waa gabagabo waqti kale loo ma helay berri hadalku waxa ku jira dooda sidee u dhamaato maalinta arbacada ah waa maalintii baarlamaanka la xiri lahaa ma imaan karto qorshe kale iyo dood kale ma imaan karo hal baa loo leeyahay maanta in xukuumadda barnaamijkeeda la qaybiyo berri laga doodo loona odayo maalinta arbacada waxaa la isugu imaan karaa xiritaankii baarlamaanka maalimada berita ayaa lagu wadaa in mudanayaasha baarlamaanku ay dood ka yeesheen barnaamijka xukuumadda ee loo qaybiyay si ay go'aan uga gaaraan meel marinta golaha wasiirada oo la horkeeni doono. Nimac Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho. maamulka gobolka Banaadir iyo majmaca culimada Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen sidii loo tayeen lahaa dib u dhisna loogu sameyn lahaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Muqdisho sida faahinta warkan oo halka ay nooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekey oo Soomaali Channel Muqdisho uga soo warramay. Kulankani ay wada qaateen maamulka gobolka Banaadir iyo majmaca culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah sida adkeynta amniga waayigelinta bulshada horumarinta iyo dib u dhiska dugsiyada lagu barta Qur'aanka Kariimka. Maxamed Yuusuf Cismaan afayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay in arrimahaasi oo idil ay isku fahmeen maamulka gobolka iyo majmaca culimada diinka Soomaaliyeed, isagoo intaa raaciyay in hab casri ah oo ka duwan sidii hore loo dhisi doono dugsiyada Qur'aanka. Waxay ka wada hadlayeen waxay ahayd sidii amniga magaaladan qayb looga sii qaadan lahaa maadaama marxalado amni in amniga la xoojiyo loo baahan yahay sanad cusub la galay, bal doorkii culimada in la helo wacyigelinta amniga dhowrida anshaxa sidaad ogtihiin ee Khamiis iyo Jimco kasta xeebta dheer ee Cabdiracasiis waxaa u soo dabaaltaga kumanaan Soomaali ah oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan sidii anshaxa loo waafajin lahaa oo loo dhowri lahaa anshaxeena suuban iyo diinteena loo ilaalin lahaa iyo runtii wacyigelinta ugu muhiimsaneed in dadka la wacyigeliyo amniga la ilaaliyo oo maamulka gobolka Banaadir howlaha dib u soo celinta amniga oo wado ay qayb ka noqdaan. Waxaan marka rabnaa inaan sida guddoomiyaha gobolku sheegay la suuliyo dugsi quraanada caruurteena wax lagu baro oo goobaha xun ku yaala dariiqyada iyo jeengadaha jajaban iyo 1940-meyadii la isticmaali jiray. Waxaan rabnaa dugsiyada quraanka ilmaha caruurta lagu baro quraanka inay standard caalami noqdaan oo aysan dariiq ku olin meel bacaad oo ilmihii dabada ay ka galayaan bahalo ay ku dhalan karaan nadaafad darro ah aysan noqonin in la helo meeshaas meel ka wanaagsan adduunka maanta meesha maraya xagga diinta aan marno. Dhinaca kale, maamulka degmada Dayniila ayaa dib u furay waddo in muddo ah xirneed isla markaana ku burburay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Dayniila ayaa shaaca ka qaaday in waddadani ay ahaan jirtay mid halbowle u ah isku socodka gaadiidka, sidaa daraaddeedna dayactir kadib ay dib u fureen. Waxaad jeedin shaqadan meesha laga hayo, meeshaana waxay ahayd dhul aad u dhib badan oo bacaada oo ummaddu aysan mari karin oo gaadiidku mari karin oo ummaddu ay ku dhibaato qabtay. Alxamdulillaah rabbil caalamiin, maanta waa u jeedin jidkan sida uu yahay, waa si kaashanay mar haddii ummaddu iskaashato oo inta laysu yimaado warsaab uqabsanaa la yiraahdo wax badan ayaa qabsami karaa. Shacabkan halkan degan waxay ka dhidhiyeen dhulkan iyo dhibkan iyo bacaadkan
واسكور سدان واسن مدوا تشني وحنا نصب بحده مركا ان انت سن ما ان واحد قبسنا وعلى اسكو درسدو دو جدي ما لو ليبان الحمد لله رب العالمين وددي وانا ود مهمه ود اسبيتال كتغيسي مركا ددكو اد ايغو ديب قاوين ددك دغانكا اه او ودد سومرا اما غاديدكا اما دميرها وتا ديب بدن اي كو قبن ان هدانا waxaa ka muuqanaysa dadka shacabka ah in aad u faraxsan yihiin wadadan shaqada laga haayo wadadana oo dad isbitaalka toos u tageysi dadka deegaanadaan hadda in dhinacaan oo jiro dhan oo gubta iyo soonahan ah isbitaalka wadadii u marayeen waa wadadan hada wadadaas kale oo kordheen ila marta ay ku fogtahay en markii ay kulli nala soo xariireen oo maamulkii iyo anaga iyo halkaas ka nimid iyo dadkii shacabka ah ama ganacsatada ah laas ka kaashadana meeshii waxa aan dad badan aan fici kara ka soo baxay Ibrahim Sheikh Hussein Sheekeye Somali Channel Muqdisho Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Cali Maxamed Warnacade ayaa magaaladaasi Burca waxa uu kulan kula qaatay salaadintii odayaasha magaaladaasi isagoo markaasi kala hadlay arrimo ku saabsan nabadgelyada sida faahinta warkaan oo Burca inooga soo dirayo Maxamed Cawad Maxamed oo Somali Channel halka uga soo warrama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warnacade ay weerilayaan wasiirka dawladaha wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer qaar ka tirsan cuqaasha iyo salaadinta gobolka kaasi oo kala hadlayay arrimaha adkeynta nabadgelyada iyo waliba sidii la isaga kaashan lahaa in laga hortago wax kasta oo dhibaato ku ah horumarka gobolkani waxaana kulankani dhexmaray labada dhinac oo hore ba halkaas hadal ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warnacade kaasi calaysanay inaannu idin sii wargelino oo inaannu idin imanayno hadii la yiraahdo oo aanu Burca fadhiisan doono muddo si aynu dadka beerkooda isugu xaadino ama sidii loo jiray Burca la isugu mariyo dhanxiirka Burcana laga saaro inagu wada jirna muddo yaro gaam baan soo noqon doonaa hadii la yiraahdo waxa kaliya doonayna inaad sii ogaataan inaad u sii gobol xaadaan inaa ku sii fikirtaan inaa ka sii fikirtaan runtii waxyaabaha aanu go'aanayno waxa ka mid ah inaanu Burca ka go'aanayno taladu inay ka wareegtay dadkii wax garadka ahaa reer Burca dadkii wax garadkiina inaanay talo fariin jirin inama yar yar iyo dad aan wax garad ahayn ama xilka sahayn ay gacanta u gashay dibadna sida maalin walba Burco qeyladeeda iyo muxuu ahaayey waxyaabo badan oo aan ognahay laga soo sheego oo aan ahayn qiimihii Burco qiimihii iyo qadarintii ay Burca lahayd aan ahayn ilaa laga soo bilaabo waqtigii cayaaraha ilaa laba saddex goor oo dambe oo Burca ay wax ka yimaadeen arrimo fool xun baan anagu aragnay runtii arrimo aan loo dulqaadan karin oo weli marka Burca sidaa loo eega dusha laga eego aan Burca laga filayn maanaan filayn arday ama caruurtiinni sportska iyadoo dalka Soomaaliya dhammaantiinba qabaayl ku wada nool yahay inay Burca noqoto ta ugu liidata tahe ugu liidata ulli hadii wax kale isku hayaan qabyaalad isku haya sidoo kalena wax iyaguna halkaasii hadal ka soo jeediyay wasiirada dawladaha wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo waliba isdhexgalka bulshada ugu dambeyntiina kulankani dhexmaray labada dhinac ayaa isagu noqonaya kii ugu horeeyay ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland uu la yeesho cuqaasha iyo salaadinta gobolka Togdheer kaasi oo daaranaa adkeynta arrimaha nabadgelyada iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Burca ay ka dhaceen falal nabadgelyo darro ah waa Maxamed Cawad Maxamed telefishinka caalamiga ee Somali Channel munaasabada lagu taageerayo wasiirada cusub ee dhawaan lagu dhawaaqay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah sida faahinta warkaan oo Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaago Somali Channel Muqdisho uga soo warramaa
munaasabadahani oo ahayd kuwo isku jeedaa lagu taageeray golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay salaadeen haween iyo urada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku yeesheen qayb kala duwan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho ugu horeyn munaasabadan oo isugu yimaadeen salaadeen iyo wax garad ay qayb ka ahaayeen odayaashii soo xulay baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku taageereen golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyagoo ka dalbaday baarlamaanka inay ansixiyaan xukuumadda cusub iyo barnaamijkeeda shaqo haweenka Soomaaliyeed halka isugu yimid aqoonyahanada dhammaan iyo dhalinyarada baaqa ay jeedinayaan waxa weeye in ay aqbalaan kana aqbalaan taageerada ay taageerayaan xukuumadda uu soo dhisay Dr. Cabdiweli Sheekh annaguna kaasaan ku biirinaynaa guud ahaan salaadiinta iyo waxgaradka meel kastoo ay joogaan taas ay qabaan haddaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed soo ururiso waxay ku hadlay maalmahan iyo marka soo socdaba sidii ay u taageeri lahayeen xukuumadda hoggaamiye iyo Cabdiweli Sheekh Cabdiweli waxaan rabnaa inaan ka bilowno baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed inay baaskareeyaan ama ansixiyaan xukuumadda sidoo kale haweenka Soomaaliyeed oo iyana munaasabad ballaaran ku qabtay isla Muqdisho ayaa waxa ay ku taageereen golaha xukuumadda Soomaaliya iyagoona si gaar ah u soo dhaweeyay xubnaha ay haweenka Soomaaliyeed ka heleen xukuumadda cusub kana dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in xukuumadda ay ansixiyaan annahay haweenkii Soomaaliyeed ee 2022 sanad dhibaatada dariska la ahaa waan ku faraxsanahay waan ku garab taaganahay waxaan ku leenahay hambalyo waxaan si diiran baa xalle cod mugla ku soo dhaweeyayna xukuumadda sharafta leh raisul wasaaraheena uu soo dhisay sida qiimaha iyo qaayaha badan lagu soo xulay oo tayada leh oo cid waliba ay dareemi karto wasiirada uu soo xulay tayada ay leeyihiin waxaan aad ugu bogaadinayaa gabdhahan xukuumadda loogu daray oo wasiirad Khadiijo ugu horeyso inay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay u ahaadaan dhexdhexaad una isuna sara taagaan waxaan kaleeto u hambalyeynayaa xukuumadda cusub oo hadda la soo magacaabay waxaan kaleeto aan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa inay xukuumadda si gacan taaga inay wasixiyaan hadal iyo kala jab toona aan lahayn. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho. madaxweyne ku xigeenka Puntland injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami Yufdi Balaarno hoggaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ku sii jeedo magaaladaasi Kismaayo si markaa ay u qayb galaan xaflada caleemasaarka ee maamulka Juba sida faahinta warkaan oo magaalada Gaalkacyo nooga soo dirayo Maxamed Xuseen Xirsi oo Somali Channel Gaalkacyo uga soo warama madaxweyne ku xigeenka Puntland injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Cami Yufdi hoggaaminayo maalintii shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhaweeyay ayaa saaka waxa uu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Airport ee magaalada Gaalkacyo waxaana madaxweynaha ku xigeenka Puntland safarkiisa ku wajahnaa magaalada Kismaayo caasimadda maamulka Jubaland halkaas uu kaga qayb galayo caleemasaarka maamulka cusub ee Jubaland madaxweynaha ku xigeenka Puntland iyo madaxda maamulka gobolka Mudug ayaa inta uu garoonka ka duulay waxay saxaafadda ku hadleen gudaha garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Airport ee magaalada Gaalkacyo ugaraan duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad ayaa soo dhaweeyay imaanshiyaha madaxweyne ku xigeenka Puntland ee magaalada Gaalkacyo oo ahayd markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay madaxweyne ku xigeenka Puntland in taageero dowladda ah dowladda cusub ay la barbar taagan yihiin oo hiil iyo hoo iyo cudud ah waxay kale oo diyaar u yihiin inay horumariyaan dhinaca ay joogaan Puntland madaxweyne ku soo dhowow madaxweyne ku xigeen ku soo dhowow Gaalkacyo oo soo dhoweyn u diyaar ah dhammaan iyo iyagoo inay ku sii saagootiyaan kuna soo dhoweeyay saagootiskaagana diyaar u ah sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa soo dhoweeyay madaxweynaha ku xigeenka cusub ee dowladda Puntland injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Cami maanta waa maalin damaashaad waa maalin farxad waa maalin la oran karo waa fursad dahabi ah dowladda cusub ee Puntland oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweyne ku-xigeenkeedii ee Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Cami socdaalkii ugu horeeyay iyo safarkii ugu horeeyay inuu maanta ku yimid magaalada Gaalkacyo
maantana aanu taaganahay garoonkii lagu magacaabay madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo uu ambabaxayay xafladii caleemasaarka maamulka Jubbaland ee aanu walaalaha nahay ee aanu mataanaha nahay taas runtii fursad ayay noo tahay mudan madaxweyne bulshadii gobolka mudug ayaa waxay ku leedahay ku soo dhawow gacmo furan aadna ugu faraxsan socdaalkii ugu horeeyay ee dawladdeena nasiib u helnay ugu dambeyntii madaxweynaha ku-xigeenka Puntland injineer Cabdixakiin Haaji Cabdullaahi Cumar Cami ayaa halkaas ku la hadlay dadweynaha reer Galkacyood talabaad waxaan idinka codsanayaa inaad igaad gudoontaan laba salaamood mid waa dawladda oo madaxda u yahay Cabdiwali gudoomiyahana uu yahay gudoomiyaha golaha baarlamaanka uu yahay Siciid ta ugu dambeysa waxaan idin leeyahay ballan baanu qaadaynaa aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iman doonta hadii la hayo golaado in yaani ay noqoto dawladdeeni ama reerkeeni ee aanay noqonin labadii kale ee raacsanaa in aanay noqontaan ballan baanu qaadaynaa waxaa sala idinka doonaya wax kasta oo hagaaga wada jir bay ku hagaaga wax kasta oo la waxyana wada jir bay ku wacan tahay dalkeenu wuxuu u baahan yahay siyaasadda iyaduna ay ku saleysan tahay midnimo cadaalad nabadgelyo iyo horumar intaasina waxay ku iman kartaa wada jir bay ku iman kartaa maxamed xuseen xirsi telefishiga caalamiga Somali channel galkacyo magaalada kismaayana waxaa maanta lagu qabtay munaasabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha ku meel gaarka ee Jubba Axmed Madobe iyadoo munaasabadaasina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala socota dawladda federaalka Soomaaliya maamulada gobolada dalka ka jira iyo waliba xubno ka socda beesha caalamka sida faahinta warkaan oo magaalada kismaayo xarunta gobolka Jubbada hoose nooga soo dirayo wariyaha halka Soomaali channel uga soo warama Qadar Maxamuud Xareed xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba oo ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay dawladda federaalka ee Soomaaliya dawlad goboleedka Puntland jamhuuriyadda Djibouti safiirada wadamada Kenya Ethiopia Sweden ee Soomaaliya oo qaybsamaha midowga Afrika ee Soomaaliya ergeyga urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ergeyga qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya safiira kale oo ka kala socday wadamada beesha caalamka siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Cami ku xigeenka safiirka jamhuuriyadda Djibouti ee Soomaaliya mudane Maxamed Cali Jaamac iyo safiirada wadamada Ethiopia Kenya midowga Yurub midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD xafladdan iyada ee taariikhiga ah oo aanu runtii wadnay malaayiin hambalyo oo ka yimi hadday xukuumadda iyada tahay uu madaxda u yahay madaxweyne Cabdiwali hadday ay tahay shacabka reer Puntland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kasta ay joogaanba waxay idin leeyihiin Jubbaland hambalyo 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 iyada oo aan raacayno haddaan nahay reer Puntland dowladda iyada iyo shacabka iyagu sidii uu idiin taageeri jiray Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh Maxamed Sheikh Maxamuud Furaale ee uu ku taageeri jiray Jubbaland waxba iska dhimayaan hala yaraatee aanoo ku hadlayaa magaca jamhuuriyadda Djibouti khaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle waxaan jecelaha inaan isu gudbiyo salaan bogaadin iyo hambalyo waad ka warqabtaan jamhuuriyadda Djibouti dadaalada ay ku bixisay si ay Soomaaliya mar un nabad ugu soo noqoto walaalayaal maanta halka aan joogno waa Kismaayo 23 sano ee Soomaaliya dhibaatada ku jirtana sidaan weligeed ma arko in umadda Jubbaland ay tashatay inay u halgameen iyagoo dastuurka federaalka Soomaaliya raacaya inay maamulkan u istaagsadaan hambalyo ayaan u dirayaa shacabiga iyo dowladooda iyo madaxweynada. Waxaad ogaanaysaan Soomaaliya inay nabadowday marka nin walba oo halkan jooga oo dagaalka ku dhashay walaalayaal nabadgelyada ka shaqeeya ciddii wax sheeganaysa ha la raadiyo waxay ku dhaartan male in heshiis la raadiyo
What we're launching today is something very special. It's the first model of consensus building between the center and periphery in Somalia. Manta, waxaan joognaa ma aan de ulmid waxa weeye model ama waxstan wanaagsan oo hor socod leh oo saligna u noqonayaa maana geed socodka guud ahaan ee Soomaaliyeed ee federaalayn. Gabagabadii waxaa xafladda ka hadlay ergaga qaramada midoobay ee arimaha Soomaaliya Nicholas Kay, gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya, Jeelani Nuur Iker, ayadoo uu xafladda soo xiray madaxweynaha maamulka Juba, Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madoobe. I want to do three things if I can in this speech. One, to say many thank yous. Second, to say many congratulations. And third, to be rude and ask for more. Waxaan rabaa saddex fariimo inaan halkan ka soo jeediyo. Ta koowaad hambalyo, ta labaad hambalyo, ta saddexaad waxaan weydiisanayaa, ta kaleetana rude baan noqonayaa oo ah xoogaa u adkaanaya hadal xoogaa yara adag yaa soo jeedinaya. Today I am your guest here in Kismayo and I thank you very, very much for the opportunity and I thank you very, very much for your warm. After 25 years, I'm going to have a hard time. I'm going to have a hard time. I'm going to have a hard time. I'm going to have a hard. فرحيمة مدحوينة أيضا قرالة مدحوينة أحمد مدور أي اللوسو قد من دونا وحان روانا لديشة وشوبة لان أما دولانا انشبوينكو وحايا أن راها صوماليا اللي بانتظا وقوبة لنا صومتي صوبتا وقوع عنا وحايا هاي ميلاها وحايا دريسوس للغوتو مي صومالي دانا وحايا اللي سيقول لها أما اللي بانتظا بانا وقوع على وحايا هاي ديالنا قالكو سابسا مجرى صوماليا دو ما هذا جنسيات كلا بدلا ما هذا واحد كلا يوم كلا مقد وهذا لقطة دينتا لقانكا يوم لعشرة مننا كلا تكسري سيدا دراجة وحين بدل سببي قبلنا عن ديار كيس كريم وكسي راجو وحومو على ثروة وريجة هاي لما خيرات كوتشلا يا بعد ما على كشيء يا بشر عالم كلفت كلا وعمرنا كمرناي inay adbaac siyaasadeed iyo ka yeelato mid dhaqaale labada. Laakiin waxaan hadda filayaa inay 23 sano kadib dadku ka hadlayaan maanta marxaladda ay joogaan, halkii hore uga gudbi lahaayeen, maxaa idin la gudboon, maxaa hadda qabsan kartaa. Xafladda cala masaarka madaxweynaha maamulka Juba ayaa ku soo idlaatay jawi degan, iyadoo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ay si xoogan u sugayeen ciidamada ammaanka ee maamulka Juba, inkastoo ciidamada AMISOM ay qayb ka ahaayeen xaqiijinta ammaanka magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo. Maamulada dawladda iyo ahla sunna wal jamiica ee gobolada dhexe ayaa waxa ay isku mid ah u taageereen xukuumadda cusub ee dhawaan oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, iyagoo dhinaca kale lagu baaqay in xukuumadda cusub ay dhameystirto howlaha qabyada ah ee u yaala. Sida faahfaahinta warkan oo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgudi nooga soo dirayo Cabdi Jamaal Macalin Axmed oo Soomaali Channel halka uga soo warramaa. Shir jiraayd oo maanta si wadajir ugu qabteen xafiiska maamulka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheli Cirfo iyo gudoomiyaha kuxigeenka labaad ee golaha fulinta maamulka السنة والجماعة أحمد عبد الله محمود أحمد الكعسي أيوة حسين مسكمدة أوتا غيرين حكومة عصوبة فدرال كاي سوماليا دوان وكودوا غير زلزارة الدلكا قدوميها مامل كدولة الصومالية قبل كجل جدود أيوة حاوشيقين حكومة دان أي وحبدا كسوغيان إني كقبت قبل كجل جدود يقودهان دلكا الصومالية لون باهان يأين دم يسترتو وحي هروقة من ويسي حكومة دي حكومة دان كور ريسي باهان لان هاي همباليو همباليو waan bogaadinaynaa runtii xukuumadaas cusub anoo ku hadlaya magaca gobolka iyo magaca ahlu sunnaba ee gobolada dhexe khaasatan gobolka Galgaduud waxaan leenahay soo dhaweynaynaa aadan ugu hambalyeynaynaa waxaan
kusoo dhaweynayna aan isleenahay maanta waxqabadka loo baahan yahay ee looga baahan yahay dalka Soomaaliya kuwii wax ka qabta inay noqdaan inay maaragtay maanta dhibaatooyinka ka jira dalkan runtii dowladihii kumeelgaarka ahaa ama hadda xukuumaddii ka horreysay dowladda federaalka ah waxa ay ka gaabiyeen dhammaanba maanta waxaa laga sugayaa xukuumadda cusub waxqabad ummadda soomaaliyeed runtii ay ku naaloon karaan maantana dhibaatooyinka jirta ka saari kara. intaa kadib ayaa isna waxaa shirka jaraa'id ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha fulinta maamulka ahlu sunna waljamaaca axmed cabdulaahi maxamuud axmed ilkacase oo sheegay in taageerada ay tahay mid ay u wada dhan yihiin maamulka ahlu sunna waljamaaca iyo sidoo kale maamulka gobolka. maamulka gobolka kaliya ku eg ma aha, waa mid golaha fulinta maamulka ahlu sunna waljamaaca shi uu yeeshay go-aamo lagu qaatay in lasoo dhaweeyo looguna mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusubba mudane cabdiweli sheekh axmed. dadaalka dheeraadka ay u galeen runtii waqti dheer in la helo xukuumad cusub aysanna dhicin banaanaansho xukuumadeed, runtii aadan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas dheeraadka ay sameeyeen. waa soo dhaweynaynaa xukuumadda ay magacaabeen, waxaana leenahay ku soo dhowaada dalkii soomaaliya oo shaqo ballaaran u baahan oo aada isu saaran tahay shaqooyinkiisu, waxaana rajaynaynaa inaad noqotaan xukuumad ku guulaysata. markii ugu horreysay ay noqonaysaa maamulka dowladda soomaaliya gobolka galgaduud ee bartamaha dalka iyo kan ahlu sunna waljamaaca, shir jaraa'id ay ku wada qabteen gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ay ku taageeraan xukuumadda federaalka ee soomaaliya iyo dhammaan howlaha ka socda gudaha dalka soomaaliya, kadib markii muddooyinka ugu dambeeyey kulamo ballaaran ee maamulka ahlu sunna iyo kan dowladda federaalka ee soomaaliya oon la shaacin waxay uga wada hadleen ay ku lahaayeen xarunta gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya. cabdijamaal macalin axmed, somali janal, dusamareeb. xafladda ay kasoo qayb galeen culimmaadiinka aqoonyahanada ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada ayaa lagu qabtay degmadaasi Goldogob iyadoo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed xukuumadda cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay. sida faahinta warkan uu Goldogob inooga soo dirayo Iimaan Maxamed Gaani oo halka Somali Channel warbixinta uga soo diray. xaflad siheer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayo golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay hotel Warsame oo ku yaalla bartamaha magaalada Galdogob. bilicda muuqaalka xafladan ayaa waxaa sare u qaaday haween ku labisan calanka Soomaaliya kan Puntland iyo dharka hidaha Soomaalida, waxaana intaa dheeraa oo xafladda dhexdeeda lagu arkay odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan ee dhalinta Galdogob, golaha guurtida iyo golaha culimada ee degmada Galdogob. dhammaan dadkii munaasabaddan ka soo qayb galay ayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen in ay meel mariyaan ama ay ansixiyaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli soo dhisay. xafladdan waa xaflad mubaarak ah oo lagu taageerahayo xukuumadda cusub ee federaalka. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay in allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dil qurba. waa xaflad qurux badan, waxaana loogu talagalay dowladda cusub ra-iisul wasaaraha ayaa loogu talagalay Cabdiweli, waxaa qabanqaabiyey reer Galdogob degmada Galdogob. waxaan wakiil uga nahay soo dhaweyntiisa, walaalnimadiisa, sharaftiisa asaga iyo dowladdiisaba. waxaa lagu hambalyo hambalyo odina qaryaina wadanka kaleeto wasiirada cusub oo hadda la sameeyey oo hadda aanu hayno nimba meesha ku qoran yahay, waxaan codsanaynaa waalidi soo dhaweynwey egalo reer Galdogob Soomaalida kalena waxaan codsanaynaa sida Galdogob usoo dhaweynay inay usoo dhaweysaa. wasiirka waxbarashada Ciise waa nin la yagaa weyey, waa nin reer Galdogob yagaa, waa nin waxaa weeye Galdogob macluumaadkeeda wax ka qaban jiray, waxaa weeye waa nin marka u horreysa diinta kusulgagaa, marka xigana waxaa weeye nin dactar wey, marka xiga waxaa weeye waa codkar, marka xiga waxaa weeye waa gees, marka xiga waxaa weeye waa deeqs. ugu dambeyn kulanka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha jaaliyadda Minnesota Dr. Sadiq Warfa. wasiirkeena Ciise Maxamed Xuraas soo dhawaada. hadda ayaan amarkayna
waxaan markii hore dhamaan shacabka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed u sheegayaa in hergudugub ay taageersan yihiin magacaabista golaha wasiirada cusub oo magacaabay Cabdulla Sheekh Xamed Soosaas ma waxaan leeyahay waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Cabdulla Sheekh Axmed hergudugub ee dhamaan ummada Soomaaliyeed waxay ka sugan waxa weeye in ummadan wax loo qabto loo istaago إيمان محمد غاني سومالي شانل جلدوغب مامول كمغالا بوسا صويا بلاوى ديوان جلنت دكا كنو المغالا سي سيدا اوكوسا ورمى يوريا هالكا ينوغوسا ورمى يوم احمد نوني degmada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa waxa maanta isi sameeyay looga bilaabay isdiiwaan gelinta kaararka aqoonsiga ee Puntland iyadoo munaasabada lagu daafuray ka soo qayb galeen maamulka degmada taliska ciidamada booliska iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeynta waxa munaasabada daafuray ka warbixiyay duqa degmada boosaaso Xasan Cabdulla Xasan isagoona sheegay in barnaamijkan uu yahay mid muddadan ba soo socday isla markaasina imaanta hirgashay xaruntii laga qaadan lahaa kararkaasi waxaan maanta halka isugu nimay inaynu sidaan u sheegay inaan balowno qaadashadii iyo samayntii iyo qaadashadii kaarka aqoonsiga ama teesala hadba sida loo yaqaan qaadashada kaarka aqoonsiga waa mid muhiim ah waxayna dulba ka socotaa mar hore balaabatay ka balaabatay degmooyin ka mid ah degmooyinka Puntland boosaasona in mudaaradiya u diyaar garoobaysay in kaarkaas xafiiskii lagu qaban lahaa inuu diyaar noqdo maanta isla haddii ay idmoona in la balaari doono goynta ama samaynta kaarka aqoonsiga oo la siin doono muwaadin kasta oo ku dhaqan ama ku nool degaamada Puntland gaar ahaan kuwa boosaaso ku nool waxaanu ka codsanaynaa inay yimaadaan xafiiska qaabilsan bixinta teesalaha ama samaynta teesalaha ee degmada boosaaso isla markaasna ay ka qaataan kaarka aqoonsiga. Kaarka aqoonsigu waa mid muhiim ah, waa arrin ku timi go'aan ay dowladda Puntland qaadatay. Annaga haddaan nahay degmooyinkana nala faray inaanu hawsha iyada ah inaanu fulino. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland Muxidiin Axmed Muuse oo sheegay in aqoonsigani uu wax badan ka tari doono dhanka amniga loona baahan yahay in la qaato. Runtii waa arrin weyn oo wax badan ka qabanaysa annaga, na caawinayso arrimaha amniga aad nooga caawinaysa, waayo dadku oo isku khaldan yihiin hadda la kala garan maayo. Laakiin qofku markii aqoonsi loo sameeyo dadkii waa kala soocay. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Siciid oo ah madaxa xarunta laga qaadanayo kaararka aqoonsiga ee degmada Boosaaso. Waxaan leeyahay barnaamijkan waxa weeye waa faa'iido ka maqnaado dhammaan bulshada reer Puntland u soo korortay. Waxaana jeclaan lahaa inay bulshada reer Puntland ay yimaadaan oo u hoggaansamaan sharciga wixii ka maqnaa. Mashruucan waxa weeye horaa waxa weeye deegaanada Puntland qaar ka mid ah looga bilaabay magaalada Garoowe Boosaaso. Maanta waxa weeye waan ka bilownay oo ay tahay 20-ka bisha January 2014. Wixii faahfaahin oo intaa dheeraadana waxaan jeclaan lahaa in xafiiska si toos u timaadaan. Barnaamijkan ayaa horey looga bilaabay caasimadda Puntland ee Garoowe iyadoona la filayay in dhowaanahanba la gaarsiiyo dhammaan deegaanada Puntland. Axmed Nuune, TV-ga Caalamiga Soomaali Channel, Boosaaso. xafladda heer sare loo soo agaasimay laguna xusay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Khartoum ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya, sida faahfaahinta warkaan noogu hayo Axmed Isaaq Laqaye. Maxamed Wandoro waa lagu maqsuudo xubiyo wanaag baad maankeena gelisay bilgihii daraawishkiyo madaxweyne weliga maamulka
حفلت بلاران و سير سرالوس و اغاسمي لغون حسي سند غوريد لبعدكسو و ركتي حلجي لا اساسي مامور غولت كاتوما استدى تاسو اي سوق بنكابي ان اوركا هرمارينتا دالايردا كاتوما يمركا مغادا لصو غابي لويكا نقايدو ايا و هاي كالعدي هولك وينس علي مسلم كرابي ديغانكا استريحي مغالا تنيروبي حفلت لغوما موسي سند غوريد لبعدكاتوما يا و هاكاسو كبغلي حلبان برفصور علي قليف غالير مدحوين كوحيغينكي هوري SSC علي دبري غنعصطو علماء الدين حوين دالن يرئي ولي ومرت شرف كلي وغورينا يا وحا مدشا كهد لي محمد علي قوتالي يقدوميها قودي أورك قيدة يغو لمان هنباليوكو آدن سند قورد لباد إقاتوما ودري شعب كرير قاتومو وحالي يا إقاتوما هنباليو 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 أنيقوا الله يا أفكا يا مرعى هيئة تلاح Heritage Foundation وحرم هذا علينا أورك اللي يرضى خيره برنامج كان سيد روسو أجسمين يا قرطة يا قاية هبطن يسيد أبو تاجيه هنا يكون قادا إسلام مركز نو أدينا من الشدو ده غير خاتمه هي جهلية دهال كقولنا كقولنا كينيا جودهان وأنا أقول لكم أن أنا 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 أقول لكم أن hormoodka ee shacabweynaha qaatay ee ku nool East Africa mar walba dadka sida maanta waxa badan aan soo keenay mar walba diyaar baanay aan soo keenno sidoo kale waxa isna goobta ka hadlay madaxweyne ku xigeenkii hore ee SSC Cali Dabre isagoo sheegay in ay u dabaal degayaan sanad guurida labaad ee ka soo wareegtay xilligii dibadda loo aasay qaatumay state maanta waxa ay noqotayna oo u dabaal degayna sanad guurida labaad مأمور غوريتكا خاطبو استيت اوف صوماليا عيين الحسينة عقوين مورينا هاي ان ايلو قد بردقنو اس حصوصنو او قبينو او قرامنو او هاسنو اسكو دي دي ترينو عقوين مورينا ايوانا واحتر هاي الوين ugu dambeyn ayaa waxa madasha ka hadlay xilliban professor Cali Qalif Galeer isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay ka soo qayb galka xafladani isla markaana saddexda golaha ugu sareysa maamulka qaatuma isla go'aansadeen in shirka talaax uu qabsoomo aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan aan xaaladda guud ee qaatumo waxaan u maleynayaa in laga wada dhareegsan yahay waa sanad guuradii labaad adigu ilmahaad dhashay oo laba jira hawlaha uu ku aado hawlaha uu ku aadi karaa ma badnaan u malaynayaa kulley kama mid ahaa inuu geel soo dhiciyo inuuse sagaara inteed waa ku duqe inuu kaa laba jirkii xitaa uu dareensan yahay sida uu jiraan waa lagu darsan karaa xisaabaadka in golaha sare ee dhaqanka G11 iyo maamulku saddexdaas council ama gole inay isla go'aansadeen shirkii taleexna in la qabto in wax walba loogu babacdhigo sida ugu dhaqso badanna shirkeenna inaynu qabsanno أحمد إساق عبدي أحمد لقاي تلفزيون كعالمي كصومالي قناة نيروبي. قد جد هذا حادين تابيلك قد قال لما قيبل كم إذا قبل كاسيران يا وحي كوباقيان إن أنا العرق لدين نبضين تهل كاسي كسعون إسا سدفاهين تور كانوا مجال ذا بلد وين يحرون تقبل كاسيران إنه غصو در يوم اسمان هذا العريس الصومالي قناة هل كوصو رما. كل كان يسوي مادين قد قد عد عادين تلا بضع بلا يا وعي تسوينا واحد لنا هذا لك صغير يا دت كسو جدا لا بضع بلا أيجا مركز إيش جالين عرق لضينا يعني نبدأ أي قد جوا تنيكو ليهن
وكوانا قدقا نبضين تا لبضا بيل او ايغا كوار بحينا يا حالدا نبقاليو اي لبضا دنا هالكا اي مريسو ايو هولي اي سوقبتين مدوين كد قدقا مركو فرستي وحال وصو بحضي وحال اوغان راي ان جعايات اي جران غرارا ورب جعايات او ابو رايا ان او نبكي سيسا إن يعني أبوري إلى دب وحب اللوذان دب كله ودب باللوذة والله ليه الواحد يشجعنا وليه وح الله الله يا خصوصا أروح كم إذا يجود جا نبضين تفاجأ في تجارة وليه وح الواحد يشجعنا أنا قاعد في تجارة وهذا بدون يوفر يجود يوضع يوفريان إن ذكر سام برقبة شركة جرائي كقبت حمر حمر كقبت ميرون كقبت ميرك في كقبت walaalayaal arintu saas ma arintu anaga ku jirna meel fi cabay maraysa meel fi cabay maraysa wala istahmaray ee number 1 yaani dafadi yaani qaybti koowaad oo istahmarkay wuu bilowday wuu bilowday ummada waan soo keenay saddex galan diib u jiifnay way soo imaadeen deefu gudhiis ayaa looga tagay cidda dibanahay nimanka walaalahooda ay xabadka isku saareen arinta ay meel wanaagsan marayso oo hadda meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay ay u marayso ma aha in laga dacaayadeeyo meel fafad in laga dacaayadeeyo ma aha nabad baa aanan macaan cidda hurdeysay gudaha iska jeeto dibka gaari oo afka soo wax ka sheegaysa ummada isla jirta oo sheekada ay meel fiican u marayso yaa isin isku halaagay min madoon ay kala dhaxmarin warkayd intaas salaam dabadeed sidii walaalihii ugu horeeyay u sheegeen runtii dibka dhacay aad baan ugu xunnahay wixii kasto oo dhacana Ilaahay qadarkiisu bay ku dhacaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad san hore ugu baaqay waxa ugu baaqaya in wanaag olaadi nabad lagu bedelo sidii hadda loogu bedelay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad maxaad xilinayaa walaalihii sheeydaanka uu ka dhaxdeegay ee sida wanaagsan ee sharafta leh loola soo shaqeeyay nabadana nooga qaatay gobolhii wixii hore ay noo soo qabsomay way noo soo qabsomeen wixii dhimana hadda ayaan diyaar u nahay inaan haddana ilaamino oo aan dhigno kuna walaalayaal oo dacayd ah nagala daayo walaalayaal oo dacayd ah la joojiyo walaalayaal oo dacayd ah la joojiyo war ninkii wax tabana oo gobol wada hadal baa ku deeqay waana wadnaa walaalaha naga fog oo yacna hadal soo tuurtuurka wax faa'iido noo keenima hayaan nagala daayo dawladda waxaan ka codsanayaa wax anaga qabanay oo waxay waa toobiga anaga loo furnay ahayd toobigna iyada laga rabay wixii ay ballan qaaday oo hore ay u ballan qaaday inay soo dadajiso oo ay wax ka qabato ayaan ka codsanayna hay'adaha samafalka si hadaba u bilaabeen oo aan ku ballanay meel kasto joogana dadka dhibaatooyinka ay gaareen ay maatada barakacday inay wax u qabtaan qowlka ay wadaan ficil ay ku bedelaan hawshan ayaa waxa ahayd mid uu soo qabanqaabiyay wargeedii isaga muddooyinkii dambe ka dalbaday labada dhinacba inay ka aqbalaan kulan nabadayna ay ka dhacwadaan labada beel taasoo uu sheegay in si fool ka fool ah labada beel ay soo horfariisanayaan ismaan aadan carays tv ga caalamiga somali channel bradway asihayaha wasiirka kulumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland engineer maxamed faarax aadan ayaa waxa uu ka hadlay golaha wasiirada cusub ee somali dhawaan lagu dhawaaqay inuu xil ka qabanayo dhinaca somaliland sida faahinta warkan uu inoogu soo diray xalagjar oo somali channel halkaa ugu soo warama wasiirka kulumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ee xukuumadii dr abdirahmaan sheekh maxamed faroole ayaa ka hadlay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Wali Sheekh Axmed wasiirka oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuxoole ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya alxamdulillaah maanta la gudbay oo la dhisay xukuumadii executive-kii dawladda hadii la dhisay tirada intay doonto baa noqotay qoliraba waa ku rageeda amaana waa ugu soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha dalka maanta ee xantay xilkiisa iyadoo la xaman jiray kuwii hore loo oran jiray waxba lala waday waxba lala dhisay aad baan ugu faraxsanahay aniga intii la raayiba sida uu xukuumadda maanta u dhisay madan wasiir waxa jirtay in baarlamaanka Soomaaliya uu diiday wasiirada hore dib loo soo celiyo sida warta adigu taarintaas arrin sharciyad istoriya bay ahayd wasiiradii hore iyagaa hortagay baarlamaanka iyagaa yidhi waanu fail garownay xilkayga waa gudan kari weyn
مدو ان وسير او كلا ان دولدي ان دكتور عبد الرحمن فورا لما دحنا كا بوتلان ادغنا ولي هدا تهي ان وسير كلوميسي ولا وسير دي اد ولي اد وريجين اي دولده سومااليا خريركود او ادوغي نيش او غاري او خما ان اسليدا هي ان مدخنا عصب اي بوتلان عبد الولي محمد علي قاس ee xukuumadda soo dhisi doono iyo dawladda cusub xiriir fiican ba ka dhaxeyn doomada shaqeyn ayaa dhaxmar doonta ee maadaama idinka xiriirkan waxma xiriirkaasi noqon maayo nin bay is khilaafsanayeen oo tigay ama nin baa la shaqeyn tiray wuxuu noqonayaa wixii qarnciya distorka dawladda Puntland iyo distorka dawladda Soomaaliya wixii qarnciya ayaa umada reer Puntland iyo xukuumadeeda iyo baarlamaankeeda qarnciya qarnciinta waxay noqonaysaa sida distorka loo waafaqo ugu dambeyntiina injineer maxamed faarax aadan ayaa waxaan weydiyay warar ku jira magaalada Buuhood oo sheegaya in wasiirku uu haqaltaagayo inuu xil siyaasadeed ka qabto dhinaca Soomaaliland iyadoo horena su'aashaas Soomaaliland channel la u weydiyay ayaa waliba maamulka khaatimo sidoo u arko inuu xil ka qabto waxaana su'aashaasi kaga jawaabay horta anigu aad bad faasantahay su'aal fiican hadii deeg waxaas jira way in dadka loo cadeeyo anigu madaxweynaha Soomaaliland waan ugu hambalyeynaya guulaha ay gaareen hukoomadooda iyo baarlamaankooda iyo heesiga ay xigsanayaan inay dowlad noqdaan waxaan is leeyahay ummadasi waa ummad wax qabsatay aan sharafadan laga dayaban leeyahay waxay qabsadeen ha lagu taageero hana lagu dayo iyakana waxaan oran lahaa warbal guulahan aad gaadheen dib heshiisinta ah ee dhismaha dalkiina ah bal uga faa'iideeya ummada Soomaaliyeed lifteedana uga faa'iideeya kala maanta marka diyaaradaha dul marayaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorane iyo Baanraamaha golfa faydhan kan barbaray inta marka la isku qabto diyaaradaha iyo dadka rakaabka qaar dhaamooday in khaliij kala dulmaray waa dalad u dhismay waana ku raacsanay waana ku taageeray laakiin malawsa dhilana aanu ku bixin laakiin mas'uul ka ramadan oo sir hadalka waxa ka dhamaasay inaad aan aadladahay mar baad kamid noqotay xasaanada Soomaaliland inta sabaxdan dib ugu celi shaashaas aad baan ugu faraxsanahay anigu wixii san horeba u sheegay wax qabsanaya annaga dantar gobolkan cayn iyo dantar reer Buuhood ay ku jirto waxaan la qabsanayna khaatimo xilmo tacashada ka qabta maamulka khaatimo wala khaatimo oo deerada ummadeed baa iraado beeshan waan ka dhashay baa laakiin waxaad moodaa dadkii madaxdu ahaay loo idmaday inaanay sidii la doonayay inaanay u shaqeyno ay ka yar gaabiyeen baad moodaa Cali Cismaan Isfaaro dhaqtar wararka fashka caalamiga ah Soomaali Channel magaalada Buuhood ee xarunta gobolka cayn magaalada badhana waxaa lagu qabtay kun lagu adkeynayo nabadgelyada magaaladaasi iyo kulankaasi inay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waliba saraakiisha ciidamada ee magaaladaasi sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Saciid Cabdullaahi Tiij oo magaalada badhan warbixinta ay noogu soo diray kulan lagaga hadlayo adkeynta amaanka degmada Baran ayaa wuxuu saaka aroornimadii ka dhacay hoorka shirarka adeecada raa iyo sanad kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada taliye ku xigeenka booliska gobolka taliyaha degmada saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo gudoomiyaha haweenka gobolka waxana ugu horreentii halka ka hadlay oo sharaxay ujeedada kulankan maamulka degmada Baran mudane Cabdirsaaq Axmed Ciise yar oo maxaa ku raad tuuga oo tuugnacsa ay ka bilaabmeen magaalada iyo xaafadaheeda een kuwa dumarada iyo haweenka moobalka ka qaadaya kuwa goobaha ganacsiga een marka ay ku arkaan dagnaan ama dayac isku dayaya in ay een maxaan ku dhahdayay dhacaan dhanka ciidanka booliska iyo daraawiishta ayaa saraakiisha ka soo qayb gashay hadalo kooban ka soo jeediyeen oo ku saabsan amaanka degmada waxaan u sheegaynaa bulshada in hadda wixii wax jabsan jiray oo ay ugu dumaysay habeen hore nimankii jabsaday raadiga Sanaag waxaanu ku guuleysanay 180 waxaanu soo qabnay laptopkii ay xadeen oo aan hadda waxay ku riteen durfigaas durfigaasi ku riteen iyaga oo ku qarsaday meel ku daafado iyo ah waa soo qabnay anagu waxaan lahay ciidanka daraawiishta waxaan la qabilsanahay amniga dibadda wixii dalka dibadda kaga yimaada Puntland iyo wixii gudaha ah waxa qaabilsan ciidanka booliska waxaan mas'uulnahay xoojin wixii ka awood bata in aanu la qabanno magaalada waxa ka kacay dhalinyaro faacaliya intoodii badnayd waxaan ku soo gelinay gacanta insha Allah ta'ala waxaan horgeyn doonaa maxkamad laki haweenka ayaa waxa ka hadashay gudoomiyaha haweenka gobolka Faadima Axmed Saalax la wadaanu la shaqeynaynay oo haween qaybta haweenkaanu booliska la shaqeynaynay caqabadaha naga horyimi oo aan aragnay waxa ka mid ah koow meeshii dadkii hadii la soo qabto
ودنبيلي إلا صوق أبطو ماشي لغو حر لها وعن شرين بي تنكالي قاديد لآن وليسكي مغارو ومغاروين ليس مغاري كارو كنا كان عيا وحاسوح لقدومي حق قبل كثناك محمد إسماعيل عيون أنا قول دروف تأيكو شقين أيان وشدال لآن تأه ومشار لآن تأه كي وحاوية تهنو مالها مستم مالها دحانتا إن قريهن أنه لجو كرويني أي بنان أي وفديان أي وطروفها سيجران شغل مناسن أهليان آد إياد بانوغا وهاد أنين إياد سعيد عبدالله تيك تلبيشك عالمي سومالي تشانل حلبانة كترسان قولها ديگان كدق مذا قبيلة يا وحاي كهد لانقلاف سوكال دحا قلي maamul ka fulinta dawladda hoose iyo waliba golaha deegaanka degmadaasi gabiilay sida faahinta warkaan ugu soo dirayo Cabdirsaaq Axmed Hayaan ilka caso Somali Channel gabiilay ugu soo warama xilibaan ka tirsan golii hore deegaanka degmada gabiilay Maxamed Maxamed Nuur landlord ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ay marayso xisaab xirsanadeedkii sanadkii tagay ee 2013kii ee isku hayaan golaha deegaanka gabiilay iyo maamulka fulinta dawladda hoose gabiilay taasoo dhalisay maran xoogan oo xagga xisaabaadka isla markaasina goluhu ku dalbaday hanti dhowrka qaranka waxaanu xilibaanku sheegay inayna ahayn markii ugu horeysay xisaabaad noocan oo kala la isku qabto balse golihii hore ee deegaanka gabiilay uu laba miisaaniyadood oo kala nooc ah u horkeenay xogayaa fulinta dawladda hoose ee gabiilay Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo waqti xadirkaasi xogayaa ka ahaa isagoo mar labaad haddana golahan horkeenay miisaaniyad malaawaal Cabdirsaaq Axmed ayaa halka case Somali Channel gabiilay gudahana daawadeelinta ayaan ku soo gabagabeynayna warkeena TV-ga Somali Channel Studio magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayay aniguna waa Saadiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabeetani kulan dambe wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.